gabaabsi ayay rajadu u muuqataa waxa lunsan waajihayihii dawladnimo Soomaaliland ififaaluhu ma qayibna halka cidii laga sugaayay ayaa xal sugeysa isu tanaasulka ayaa tagay wadajirkii dadweynuhu waa lumay waxa loo warwarayaa waa nabadii bari iyo galbeed waxay isu baxay tabashada fulmi tirsashada damqashada ee xad dhaaftay maaweelo laga daalay xaalku isku ogsi ayuu marayaa jabhado hore u samaysna qaar kaloo samaysmay dooyo hub ah oo jabhado cusubi la soo degeen amni lagu samray baa farta wadnaha lagu hayaa oo loo warwaraya ciddii laga rabay furdaaminta cabashooyinka isa soo taray ee dadweynaha ayaa cabanaysa kolkay dadweynuhu ku soo samreen maamul xumid iyo musuqmaasuqii qaatee qaado ee toddobada sannadood oo hore hoggaankii ay doorteen markuu xilka ka degay lagu yidhi ma uu talinayna xiskiisu waa maqnaa kasoo kabasho ayay naawulayeen ma ayse dhicin waxay u qaadan la'yihiin inuu kaa hore beddelay hoggaan laftiisa laga weeraya hantidii dadweynaha hoggaanka fadihii cadaaladda madaxa u rogay hoggaan sharcigii indhaha ka tuuray hoggaan dastuurkii laalaabtay keligii saxanadtiisu u caddahay oo hoggaamintiisa noloshii ammaankii halis ay ku tahay Soomaaliland ummaddii dowladnimada tacliin xumida adeeg la'aanta iyo go'doonka caalamku soo samirtay waxay qaadan la'yihiin samirkii muddada badan wuxuu dhalay xaalka dhigan baa loo ibixiyey maalmuhu waa ay sii kala qadhaadhigii dadkii soo doog sugaayay ka sii daran bay galeen xiisado dadistoodu suurtoobi laadaha ayaa wada aloosan halkee loo socdaa waa la ysku haystaa gobollo leh maxaa iskeen suray baa dooda qayb ka ah waxba lama wada lahee waxma wada yeelanaa waa su'aal taagan ha yeeshee cakiskeeda laysu joojin maayobaa iyana hortaal kabtii gaaraa bidhoodka jiha kastaba waxaa biliglaynaya isbiirsiga natiijada lagu diidan yahayn dulmi iyo isku dul noolaasho sharcigii waa la laalay tacadiga iyo xuquuqda ku tumashadu waa mid tiro beeshay aqallada dunida looga taliyo waxaa gaadhay ceebaha iyo fooltumada sii badanaysa ha yeeshee marka hore aynu eegne madaxweynaha talada hayaa Muuse Biixi kursiga horkii muxuu ballanqaaday dadweynaha hortooda sidee baan wuxuu maamuli ayuu ka yidhi amniga arrimaha gudaha waxbarashada qadiyadda ictiraafka cadaaladda hay-adaha garsoorka xuquuqda aadamaha ilaalinta sharciga ku dhaqanka dastuurka iyo yegleelidda mustaqbal ummadeed oon ka warwar lahayn aan ku horeeye muxuu ka ballanqaaday xalinta tabashooyinka gobollada darafyada siiba soolsanaag iyo awda waxaan u furaynaa dood ciddii cabasho qabta in laga dhagaysto la dhagaysta cabashadooda haddii ay gar heraadna gartooda la qaato oo waxa ay tabanayaan loo saxo waxaan ogsiinaynaa in horta dadka aan isugu yeedho isbartaan marka waxaan u furi doonaa in ay gobolladu waxay kaga cabanayaan dowladda ay soo bandhigaan oo xor u noqdaan oo laga wada hadlo dabeetana wax lagu heshiis yahay halkaa lagu xaliyo annagu hawsha ee xisbigii xilka haya waa nahado hawlaha iyaga waanu gudagalnay qaarna waanu xalinay qaarna xaliladooda hadday dhammaanaysaa khaatumaa ka mid a oo caawa ayna madaxweynihii arrinteeda u fadhiyo oo hadda soo gabagaboobaysa cabasho horo awal ka timid baa jirta oo aanu xalinay intaan dadkii dhegaysanay waxaanu kaga duwanahay waxaanu ogolahay oonu waaye aragu nahay ciddii cabata inaan wada fadhiisanno cabashadooda dhegaysanno kadibna bogsiino wixii cabasho ay halkaan ka soo baxa laysma qaato waxaanu kaga duwanahay dadku waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan waa hawl aanu qabanno badankeedii xalilay inta dhibanna aanu hadda dar yeelayno annagu ma nihin bilow iyo mala awaal iyo waa yeeli doona taa ma hayno waa la yeeli doona waa la yeeli doona annaga maaha wax iyaga waa baraagtika laba sannadood ayaa ka soo wareegtay wacad hore uu yiil ayuu ka baxay ballan uu qaaday ayaa been noqotay dabadeed maxaa bedelkeedii tabashadii taalle ayaa isa sii tarmisay cali khaliif galay wuxuu dawarinayaa wixii lala galay cid la hadasha ayuu baadi goobayaa waa uu hadlayaa garabyo wax la riixa ayuu u doontay samatar cadami hoori iyo qaar kaloo ka soo kala jeeda awdal sanaag iyo sool ayuu garabsaday waxaa aloosmay halku dheg dadka qaar halis u arkaan kaasi oo ah Soomaaliland la wada leeyahay tabashada iyo wax wada la'aansha li'idu Soomaaliland waxaa lagu soo bandhigay jaamacadaha iyo goobaha madaxa bannaan ee lagu doodo
idina dhageysan weyday hayeeshe waxay dhalisay doonistii Cali Qariif qalaliye saaxiibadii tu ku xoog badan dadka ayaa wardadna wada gaadhay laakiin anigu waxaan oran lahaa oo khalad badanna laga fahmay war Soomaalilan la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyaan haddaan looga shaqeyn wala meel fog baa laga dooni wala meel fog baa laga dooniyo war hadalka hadda waxaan u leeyahay dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shido u arkeen iyo xumaan war annaka Soomaaliland rabna war annaka kamida war cidna marti uma nihin laakiin aan underline it marnaba aanan compromise ka gelayn Soomaaliland cid kale ay leedahay wallaanaan uga mid noqonayn Soomaaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno war kama mid noqonayno dheg jalaq looma siin jeer wax ka qabtaa ha joogtee weliba waxaa madaxweyne Biixi ka mamnuuc ay fagaarayaasha galay samatar hoori iyo cadami inaanay dib u tabliiqeyn oo aanay raadin waxay raadinayaan ee ah Soomaaliland la wada leeyahay hal doorka iyo cid kastoo lixi jeclo kali Soomaaliland waxay markii u horeysay ku dhiiradeen ka hadalka dhaxalka ay dhali doonto uu la isu joojin maayada madaxweyne Biixi dastuurka hal reer u codeeyay saami qaybsi meesha ka baxay iyo wax wada lahaanshaha lagu bedelay qoys reer Aale Sacuud jilaya inay tahay wadkiiyo geerida jiritaanka Soomaaliland ayaa meel la isla dhigay xamar bergi loo oran jiray dadka Soomaaliland joogta ka caban jireen power sharinga waxaa loo oran jiray tiradii inay siiso intaa iska tihiin waa qaylinta ana deen of the day waxa keentay Soomaali Republic hadaan waxa Cali Qariif ka hadlayo waxa laga qabay aan 100% to show in Soomaaliland it's not sustainable progress waxaan sustainable ku ahayn baan ku sheegay Soomaaliland SNM ka dagaalantay doorashada ku dhawaaqday dadkan kale ka hadlaysan dimay doonayeen inuu go'aansado SNM ku leeyahay haddii dibadda SNM tiraahdo wax oo dhan baan qaatay anaa madaxweynaha anaa maxkamada anaa baarlamaan anaa ciidana anaa shaqaale anaa ifdiin duqof wuxuu ku leeyahay there's no reason ila mesh ma ila hay kuma amrino ay quraan oo akhriyay samaartay soo leeyahay Soomaaliland ka mid ah waa inuu inclusivity baa leeyahay dimuqraadiyadda ka mid ah inclusivity inantu weyn fadhi meel ka hadlo ka shaqeysha hadii kale ku gumaysi jiray marka walaal laba yaan la isku qaldi dastuurkeena mabaadi'da ku dhigaya in la siin wal hagaado power sharing pro politics madaxweynuhu ku fadhiyay baarlamaan buu ku fadhiyay speaker leeyahay saddex laba family waa maamula dadka oo dhan waa family waa maamula inta project iska tarka soo baxay waa family waa family waxa uu jiraa aysan baa maamusha ama qabiil ku tirmaa xal ku tirmaa taas waa sustainable hadii aan academic loo hadlo oo doonay inta keenna ka naxdo qaab sustainable ma marka taqaatumana loo soo dhawaado inta la fariisto power sharing fair oo xaqa xaq wuxuu ku yahay deeniga la saxan jooga ma codayn karo meesha dagaal baa ka socda marka dadka cod ku soo baxday suuq soo baxa dagaal baa jiray buu hooda codayba kama dhacdo dastuurka ma codayaan waraaq halka taala eega oo percentage ka soo yeesna uga codayeen dastuurka bal eega way diideen of all majority maray ka dhacay dastuurka way diideen 1961 halka waa laga diiday doonada dastuurka wali waa laga cabanay way is the same scenario dadku bay isbedelay ka wax marginalize gareenaya iyo kala marginalize gareenaya bay isbedelay with the same marginalization and the marginalization wuxuu ku dhig ku dhamaada inta qofku war qaato inuu dagaalamo marka inay tahay inta laga daayo ha loo ogolaado cali wuxuu tiri rawaad la ilaaliyo moodan wuxuu baa sheeri baa ogolaa intaas markaynu ka dhibaa muxuu ka yiri dawlista sharciiga garsoorka iyo cadaaladda ku hadlay anagu hadda daraasadeen bayno mushkilada taalla garsoorka mushkilada horaan noo soo darisnay halkiina waa dhahaynaa marka shicibku codka tasiyana halkii baan ku dhaqaaqayna halka aanu gelayno ka bilaabayna dhaa wuxuu yahay ku horta halkay ka soo bilaabataa cadaaladdu cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa qofka ugu soo horreeya dambiga dhacay hadduu buluus yahay iyo hadduu qof wadna yahay dadka ugu soo horreeya wixii dhacay ama keeska goob jooga ugu horreeya ayaa loo baahan yahay cadaaladda marka waxaanu tababaraynaa ciidamada amniga ee soo bilaaba garsoorka ayaanu aqoon xoog leh iyo in la daryeelo oo ay cadaaladdu ku soo bilaabato hawl garaameed waxaanu bilaabaynaa oo halkeeda haynaa garsoorka in aanu barra cadaaladda
iyo sida dhibaatooyinka loo xalina dhex loo maqdo dadweynaha dadruusta rasmiga ah. Waxaanu aqoontooda kor u qaadaynaa, daryeelkooduna kor u qaadaynaa madax dhaqameedka oo kow ka ah nabadaynta iyo cadaaladda dalka. Intaa marka laga soo gudbo ee hay-adaha amniga iyo madax dhaqameedka nabadda cadaaladda ku shaqada leh iyo dadweynaha isku darro, ayaanu daryeeli doonaa usoo gudbi doonaa garsoorka daryeelkooda, aqoontooda iyo madax banaanidooda inla siiyo. Waxaan ugu eegi doonaa in la hubiyo daryeelka markay beeshan galaan nimanka ah xuquuqda ka shaqeeya ee garsoorka iyo intay joogaan nabadgelyooda in la sugo si ay ugu dhiibtaan xaqa oo aanay cid noogugu hablaanin, ayaanu iyana sii doonaa garsoorayaasha. Ballantaasina waa uu ka baxay oo weliba sharcigii, cadaaladii, dastuurkii iyo nidaam kala dambeyntii intaba meesha ayay ka baxeen. Waxaa dhacay xadgudubyo iyo ku gaboodfal awoodeed, waxaa la xirxiray kii dhawaaqaba, waxaa guryaha lagala baxay siyaasiyiin, saxafiyiin, xildhibaano xasaanad huwan, culimo awdiin, odayaal dhaqmeed, haween iyo caruur aan qaangaadhin. Soomaalilan sawirkeeduna wuxuu u muuqaal ekaaday kolka dibadda laga joogo xabsigii gabood ee Jabuuti ku yiil. Muddada kooban ee xulka hayo wuxuu xabsiga u taxaabay 14 xildhibaan oo xasaanad huwan, 70 saxafi, waxaa la xayiray 4 telefishan oo kala ah Samnews, Saab TV, Aerial iyo Horyaal. Waxaa la xayiray wargeysyada Foor iyo Waaberi, dadka kale ee siyaasiyiinta, xildhibaanada, hal abuurka, culimo awdiinta iyo madax dhaqameedka ee la xirxiray war idinkuma seegane waxaase sii wehelisa. Kuwa inta la xidxiray dalka laga tarxiilay, haween uur leh oo ku dhex umulay xabsiyada dhexdooda, danyar la dhacay dhulkoodii oo ciidamo ku durduriyeen, maxaabiis xabsiyada ku dhex geeriyootay, dadka koofiyada dadweynaha u ah, aqoonyahan iyo culimaba waxay ka hadlayaan ficilada wada ugubka, waxay ka digayaan dambarkeeda, waxaa loogu baaqayaa wax kastoo xallo ah. Halkii looga fadhiyay dhibta wax ka qabashadeeda wuxuu ka cabanayaa kuwii bulshada u hadlayay, meeshuu soo istaagaba dadka hadlaya iyo dhaliisha ayuu dhibsanaya. Waxaa hadalkiisa laga dheehanayaa culayska warbaahinta bulshada, waa social media ay isaga ku hayaan. Qobtii uu ka hadlaba wuxuu leeyahay dadkii way hadlayaan, maxay u hadlayaan? Dignoolojiyadda ayaa inawaashe, ayuu leeyahay. Hal mashruuc ma uu fulin, jid uu dhisay ma uu jiro, sharcigii kamuu nabadgelin? Dhac iyo boob ayaa isaga, wiilkiisa iyo walaalkii dadweynaha isugu dareen. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu doonayaa Soomaalilan jasiirad ah, oon waxba la qorin, la aqrin, joog la dhihin. Waa uu dudayaa dadka ay wada maagaya, ayuu ku celcelinayaa. Waxaan usoo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay xisaab noqdaan ama af umada ay ku hadlaan, inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Waxaan leeyahay qof kasta oo muddo kale u hadlaya, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoonyahan yahay, hadduu dhinaca cunsura yahay, hadduu isiwasaatig yahay, wixii fidna iyo tafaaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inuu ka lahanay dadka fidmada oo oo aan muddo meel jira lahayn badan ayaa qofka jiray. Maanta xabsiga dadka noogu jira 2500 xabuus weyn, dadka 400 waa dhalinyaro da'doodu ka yar tahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha leh, Hargeysa, Boorama, Burco ayaa badan. Weliba waxay u badan yihiin haddii la eego da'da sanad hore jaamacadda iyo sekondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 400 maxaabiis ah marka laba goobo qeybiyo nus baa ku jiray sekondariga, sarka koowaad ka labaad ka saddexaad ilaa jaamacad. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaato. Carruurtu way sii farabadanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, guriskii ardayda iska xeeqeen, jeelashiina way buuxaa. Sideebaynu u beddelaa maskaxda carruurteeda? Technology aan ka qalin.
dadka waxaan sheegayaa baadiyaha dambe waxaa laga soo saaray oo lagu soo kordhay oo aan kuna fadhilaayo oo lagu soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dad ku dhowda gaara oo qof walba isaga jawaab u furto oo ku hadlo adduunka waxa ka dhacaysa dhaqan oo dambe jiiday diin oo dambe jiiday hudud oo dambe jiiday waa hawl caalam lagu soo kordhay inaguna taaban noolaan ceeb iyo argagax ayay caalamka ku noqotay dimuqraadiyadda kala talisnimadu hadhaysay waxaa markii uu horeysay waxaa meesha ka socda warbixino istabajooga oon kala go' lahayn ay ka soo baxeen guddiyada xuquuqul insaanka xarunta xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan baaqiyay istabajooga Amnesty International soo saartay kuwa kale oo iyana ka yimi Human Rights Watch baaqiyo kale oo iyana ka yimi tiraba 17 safaaradood oo caalami ah kuwa kale oo ay soo saareen ururada xuquuqda saxaafadda u dooda ee ay ka mid tahay CPJ Committee intaasiba caalamku kuma joogine dunida yaabtay ergo caalami ah ayay u soo dirtay oo sida wax u socdaan u qaadan waa ku noqotay agahooda ayay ku tageen Soomaaliland indhahooda ayay ku soo arkeen sharci la laabay garsoor madaxa loo duubay xuquuqda hadalku cagta la hoos mariyay xadig ciddii hadashada lala beegsaday waxaana ay gaadhay in ergadi Soomaaliland uu ka mid yahay ergaga xuquuqda aadamaha u qaabilsan Soomaaliya inay warbixino dhiilo iyo ergaga xarbaasan ka hor akhriya aqalka garamada midoobay garyaqaanada dadka u dooday ayaa qaarkood shaqada faraha ka qaaday kuna sababayeen garsoorkii oo la afduubay waxaa ka mid a garyaqaanada shaqadaasi iskaga tegay xaaladda garsoorka awgeed garyaqaan mubaarak cabdi waxaa sidoo kale isna sheegay inaanu garyaqaan mubaarak ka dambayn doonin garyaqaan guule difaac halkaa kolkaynu ka nimaadno intaynaan gelin ballanqaadyadii siidanka ammaanka iyo arrimaha gudaha oo uu sheegay in hagaajintoodu ictiraafku ku xidhan yahay aynu eegno horta waxaa soo baxday markii dib loo eegay habluhu sekondariga markay marayaan inay 40% ka hadhaan tacliinta sababa dhaqankeena awgood ah iyo dadka qaarkood faqri badan oo haysta waxaanu fuli doonaa inaanu u sameyno hablaha dhaqaale gaar ah oo inantii dhaqaale xun uga hadhaysa iskuulka lagu koriyo inta ay jaamacadda ka baxayso haddii ay dhaqaalaanay hayso waxaanu soo aragnay waayaragnimadeennii in aynu la wareegno oo xukuumaddu maamusho iskuullada dadka baragtay ay wax u dhiban yihiin ama la xaad kara indhoolaha dhagoolaha wuxuu ballan qaaday inuu dugsiyada xirfadda hablaha kor u qaadi doono balse taasi beddelkeeda ballantaasi waa uu ka baxay hal dugsi oo hablaha farsamada gacanta ay ku bartaan ayaa Soomaaliland ka jiray kolkuu xukunka la wareegay lacag ayaa lagu soo rogay in ardayda laga qaado waa kuwan ardaydii danyarta ahayd oo dugsigaasi iskaga baxay maanta sharci isku ma jiro waxaan u dirayaa fariintan madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay madaxweyne waxaa jira caqabado badan oo aadan ogeyn iskuulada farsamada gacanta waxaa loo baahan yahay dadkii skillska in la soo saaro laakiin guumaysi iyo tacadi baan ugu socda waxaan leeyahay madaxweyne nootaaya la saxeexay lacag laydinkama doonayo baa layidhi haddana mudane madaxweyne lacag baana laga qaadaa maalin walba lacag dheeriyana laga qaadaa imkana imtixaanada iyadiiba loo geliyey cagsi loo geliyey oo layidhi ma gelaysaan ilamaa ayaad bixisaan $30 oo lacaga iminka waxbarashadii waana laga soo eriyay mudane madaxweyne waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan maamulka xataa haddiina laga bedeli kara ina laga bedelo waayo maalin walba tacadi baan ugu socdaa waxaan ugu socda guumaysi iminka waxaanu ka baqanaynaa xataa haddaan xiisadaha iga ku noqono in nalaga goosto si hoosoosa noloola in dhaqmo feeradda mudane madaxweyne waxaynugu yidhaahdeen markaan u tagnay halkii aanu kaga suganay inay idhaahdaan waxbaa laydiin qabanaya cadaalad iyo sharci baa shaqeeya waxaana lagugu jawaabay wax sharci la yidhaa ma jira nin walbaaba meeshu watu meherad ka dhigtaa waxaa leeyahy wax la ysku qaban karaana ma jira iyagaa maamulka arrimaha gudaha iyo dibadda muxuu ka yimi waxaynu hagaaji doonaa wejiga arrimaheenna gudaha habka dowladnimo ee aynu ka sagnay halkan ayaa noqonaya ta caalamka nagu aaminayo maamul wanaagga la dagaalanka musuqa kala dambaynta iyo amniga ayaynu xoogga saaraynaa si ay u noqoto caalamku muraada ay naga arkaan amnigu halista ayuu daaqayaa magaalooyinka badi geeshash ciidama ah baa la geliyey jabhado ayaa samaysmay oo shan maraya laba sanaaga oo mididadan tahay midna ciidamada ay isfarfadhiyaan laba gobolka sool ah oo weerarkoodu taagan yahay iyo mid awdal ka hinqabtay oo samayskeeda xildhibaanna u xidhxidhan yihiin tan aan ku dulhakane 16-kii bishan aynu ku jirno waxaa jabhadda cusub ee awdal magaalo xeebeedda saylac uga soo degay saddex doonyood oo hubsida
doonyaha oo kala dambeeyay laba ka mid ah hubkii waxaa gaadiid kula wareegay oo gacanta u galay jabhada awda doonida saddexaad oo soo xiratay 17kii bishan xilli makhrinnimo ah ayaa lagu war helay doonidaasina hubkii saarnaa waxaa la wareegay oo gacanta ku dhigay xukuumadda hal qof ayaan loo haya dhanka kale ciidamada dhexdooda ayaa kala shaki ka aloosan yahay muddada uu xilka haya tirada 17 sarkaal iyo askar ayaa ciidamadu dhexdooda iska toogteen dad rayida ayaa ugaarsaday oo toogasho ku dilay sarkaal iyo askar beelad dirir dhex taalla oo guutooyin ciidan kala ilaalinayaan ayaa joogto 10 isaga gowraca iyagoo hubka kiisa culus isu adeegsanaya gudaha Soomaalila laas aanood gudaheeda waxaa timiinaan ciidamada iyo gaadiidkoodu nabad ku dhex mari karay muddada uu taladahayo waxaa ka dhacay magaalada laas aanood sidoo toogasho oo dad rayida loo geystay iyo saraakiil yana lagu dhex ugaarsaday gudaha laas aanood gabi ahaanba sanaag bari ayaa gacanta Soomaaliland ka baxday dabadeed macasalaamay iyo karaasi lagu sagootiyey intaasoo isdaba taal iyo in kaloo ku sii hoos jirta xallinta iyo wax ka qabashadeedu waxay madaxweyne Biixi uga dhigan tahay xilma saar tala kasta oo loo soo jeediyaa hal bacaad lagu lisay ayay noqotay cid kastoo dhawaaqdaana waa ay dhibaysaa hoggaan dudayaa talada haaneeday waxaana dadweynuhu dib ay u hibanayaan digniinihii heesaaga caan baxay ee intaan la dooran madaxweyne Biixi ay ku qowlayeen kuwaasoo ay ka mid ahayd keligii doobyaha talada ka duba Tagay fuday tagal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele daraja ma hele daraja ma hele daraja ma hele Tagay fuday tagal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda daraja ma hele daraja ma hele daraja ma hele